warwaan di salaamaya meel walbo aad dafaa dunida ka joogtaan ii soo qoraa maqal inuu jiro waan filaya ii soo qoraa waayahay waan filayaa in si fiican lay maqlo sii wada sheergareeya barnaamijka waxaan wadaagi doonaa arrimo cusub oo aada u xasaasiya oo dad badan inaanay ka warqabin iyo ujeedooyinka laga leeyahay waxaanu jecelnahay waxyaabaha soo socda ee la mu'aamaradaha ah ee la dhigayo ee dadka la fahansiinayo inaan uga sii digno bulshadeen inaanay ku dhex milmin iska ogaato waxa weeyaan qorigaa qabato aragto oo dhaafto oo ay ka gudubto hadafkeennu waa ka anigu halgeenka waxaan ugu soo noqday mar kale laba sababood sababta koowaad waxay ahayd tirakoobka iminka soo socda inaynu ka qayb qaadanno buunbuuninno gaadhsiinno heerkii uu lahaa si ay soomaalidu tiro aada u badan waxa weeyaan tirakoobyadii hore ay sannadkan u keento ama tobanka sanee soo socda si ninkii degmo rabay uu degmo u helo ninkii gobol rabay uu gobol u helo xaqiisa uu bannaanka uga qaato qof qof martiya aanu u jirin cid cid u cabataa aanay jirin dadka inaynu fahansiino oo keliya itoobiya dastuur bay leedahay dastuurka lagu dhaqmaa isagaa wax walba jideeyey ninka degmo doonayow ama magaalada degmo doonaysay 30,000 oo cod diyaarso hadda soo gur hadda soo ururi hadda isu keenkeen hadda dadkaaga ka dhaadhici kuwa baadiyaha jooga u sheeg kuwa waxa weeyaan geelooda raacanaya fahansii kuwa magaalooyinka iska soo qabtay iskaga yimid dhulkoodii inay isa soo rejistar gareeyaan ama diiwaangelinta ama tirakoobka ay ka soo qayb qaataan fahansii ahmiyadda uu leeyahayna fahansii oo ah in miisaaniyadda iyo bajadka dowladdu ay ugu tala gasho degmo kasta ay ku xidhan tahay baabuleeshinka ay degmadaasi leedahay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay iyo hadday dhinac kastaba tahay hadaba leega marka dad badan baa ka xumaaday noqoshadaynu kusoo noqonay lifeka laakiin inagu cayib ugumaynaan soo noqon dembina ugumaynaan soo noqon lana qasan mayno qaar badan oo meelaha sawiradeeda jiijiidayo isku tallaabo ku dhigayo oromuu shaqeeyaayo sheeko kale iyo waxyaabaha ku sheekaynaya uma arko inaynu isku gareednahay ama inaynu isku martabo taaganahay waayo inagu waxaynu ka fikiraynaa boqolka sane ee soo socda maxaa iman doona maxaa iman doona baynu inagu ka fikiraynaa waxaynu ka fikiraynaa dadkeenna xuquuqdoodu ay maqan tahay siday ku heli karaan waxaynu ka fikiraynaa soomaalidan deegaanka degan siday ku noqon kartaa dad wax la qaybsada dadka ay la nool yihiin ama qoomiyad kale ha noqoto ama kilil kale ha noqoto ama dalweynaha itoobiya ee ay ka tirsan yihiin ha noqoto mabda'aynu aaminsanahay baa wuxuu yahay dadku waa itoobiyaan dalkuna waa itoobiya fikradii qaldanaa ee lixdankii